adeegsiga cadayga waa uu sii yaraanayaa iyagoo haatan isticmaala waxyaabaha ay warshaduhu soo saaraan, kaasoo ay dhaqaatiirtu ku sheegeen inuusa caafimaadka u fiicneynba. Sidoo kale, diinteenna Islaamku waxayba qabtaa in cadayga ama rumayga lagu cadaysado. Rumayga ama cadaygu waa geed dabiici ah oo lagu nadiifiyo ilkaha, kaasi oo laga soo goosto xididada geedka ama laamaha geedka. Laakiin sanadadii dambe Soomaaliya waxaa ku soo badanayay adeegsiga tish buraashka oo ah agab ay warshaduhu soo saaraan qiimihiisuna ka sarreeyo cadayga ama rumayga. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan suuq weyn uu ku soo dego cadaygu laguna iibgeeyo magaalada gudaheeda. Waxaa noloshooda ka maareeya ganacsato garab rarata ah oo fara badan, kuwaasi u badan dan yar. Nuurta Maxamed iyo Khadiija Ibraahim waa hooyooyin iibiya cadayga. Waxay sheegayaan in muddo inay ka shaqaynayeen waxayna kala kulmaan dhibaatooyin kala duwan. Waxay ii tilmaamayaan in ay ka yar tahay faa'iidadiisa balse ay ka raadiyaan nolol maalmeedka. Waxaa noo geysay daruuf adag. Caadiyan waxa soo tagaa weedo ila weedo ila inta waxa ku imaada hal sadon kun tiyee sana cada gadooya waxa natiijo ku hasmaal ilmi ay noloshood moon wax kale ku hasmaal faa'iido ma ku jirto in qotuliyoon kale waayb ilma aan guriyood ood ma biilooyo awood ma biilooso ab ma biilooyo hawartoodani ma adoodani waay dad kale uma ma jirto saddex dugsi ku jirtaa laman min ka joogtaa shan madax waay wax kale ay haas ma jirto siyaasana cada gadoo dhaqoon ma kasaayo tuugsi ma aas karo maxa kala suuba siyaasana cadiyaan gadooya cadiyaanna gadooya wax kaloo gadooya mar ma dhaween saddex sano gudaheeda gadooya axmar qaxoota afar sano qaxoota ku ah axmar cadiyaan baadiya la soo guraada afar boqol kuna lu qaada duubkan hadda saan ku haasto afar boqol kuna lu qaada maya dada soo guraani afar boqol kuna ku qaadooya afartaas boqol ani soddon kun ama afartan ka xag ma ka helaayo meel kaloo la aasayn maal orna ma dhaqi karo dadka ka ganacsada cadayga ayaa halkan u arka inay tahay goob istaraatiiji ganacsi ah oo isku xiraysa dadka cadayga soo gura iyo kuwa sii iibgeeya. Magaalada Muqdisho ayaa loo kala iibgeeya cadaygan marka la keeno goobtan. Nuur Xasan Cusmaan waa ganacsade ka mid a ganacsatada halkan ku iibinaysa cadayga. Waxa uu Shabeelle uga waramaya mushkiladda uu kala kulmo iyo habka ganacsiga cadayga. Haa, adiga marka xagga laga soo gura ragaa jiro shaqaalaha oo baadiyaha ka soo guraayo markay soo guraana waxay soo saaraan gaadiid oo keena Muqdisho. Wallaahi baa gaariga kirida baabuurka lagu soo rar waa kursiga waxaa lagu soo raraa $80 $70 aa lagu soo qaadaa kursiga calaa kursiga lagu xisaabtamaa. Maasha allah alxamdulilah faa'iido waa leeyahay kolle wax laga shaqeynayo hadda oo faa'iido aan lahayn ma laga sii shaqeyn karo. Laakiin duruufna waa iska jirtaa laakiin balse faa'iido waa leeyahay. Adeegsiga cadayga diinta Islaamku iyo cilmiga caafimaadkuba si isku mid ah ayay u dul istaagayaan faa'iidooyinkiisa. Haddaba sidee caafimaad ahaan uu muhiim ugu yahay aadanaha cadayga waxaan su'aashaas hor dhigay ama aan weydiiyey Dr. Cali Jafe oo ka mid a dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Marka laysan barbar dhigo cadayga iyo bahalkan toothpaste-ka ama toothbrush-ka oo Colgate-ka wadato runtii waxaa ka faa'iido badan cadayga ka faa'iido badan sax waaye iyada caafimaad waa lasoo kontrolay daawooyina ku jiro afkan way nadiifinaysaa ilkuhu waa cadaynayaan laakiin cadayga it's more natural saa ka dabiicisa nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam xadiis ka sugnaaday jiro oo xadiis mubaaxo dadkana inay yaqaanaan xadiiskaas wuxuu dhahay haddaan dadkayga waxaan ka cabsan dadka in lagu waajib yeelo cadayga maahane waa ku waajib ilaahay cadayga micnaha cadayga siduu shay muhiim u yahay shanta salaadood ee waqtiga inay cadayadaan intaysan salaad tukan ka hor inay cadayadaan oo afka ay cada geliyaan oo afka u nadiifiyaan waan ku waajibi lahaa marka cadayga muhiimadda u leeyahay had ka garanaysaan markii ugu dambeysay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu geeradiisa xilligii ajashiisi ee soo xaadirtay umuna caaisha hooyadan caaisha wuxuu ka codsaday in caday uu haystay maadaama uu sii tabar yareeyay inay u ridaqdo ama u rugto marka umuna caaisha wuu ku fahmi jirtay waxay dhijirtay waxay ugu dambeeyay nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam uu cunay waxay ahayd calaydeeda ama salivationka ama dheecaankayga oo afkayga u galay marka cadayga
نمی هالکان سفگار اسو گردی سیدی منتهی اینو عذیع این افکا کوهای دراسات علمی سن ایالات سمیه رومیگا اما عذیع اولیهای بکتری دلیدیگا کوه فنگاس که دادک سومالیه ایا کوه که دادک استعماله رومیگا اما عذیع فرتون محمود احمد فرتون فلسن شبه لطیفی مقدسه